gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa dhaqan gaalo, dhaqan islaan ma aha. Gabdhaha muslimaadka in la gudo ma banaana, naagta tidhaahda waa kaafirad, ninka ku taageerana waa kaafir billaahi alcadiim. Haddii gabadha xubankeeda meel kale laga taabto laga gooyo, qisaas baa waajibaysa. Habartii gabadh xaabisa inna waa la xaabin. Dumarka waxaa lagu ijmaacay in loo sunneeyo dumarka in la gudo inay sunno tahay baa ijmaac ku guntamay, culimmo baan soo guuriyeen. Ama ragga isagu waxaa la isku hayaa mawaajiba mise waa sunno, ragu mawaajiba mise waa sunno. Jamaac min ahli cilmi shaaficiyuuda kamid yihiin, imaam shaafici iyo asxaab kamid yihiin, iyo riwaaya can axmed waxay qabaan inay waajib tahay. Ragga in la gudo waa waajib, dumarka in la guduna waa sunno. In dumarka gudutaankooda uu sunno yahay waa masalatu ijmaac. Ama ragga gudutaankiisu waxa weeye ma sunna mise waa waajib baa la isku hayaa. Culimmo waajib bay ku tageen, adilo badan bay dariishadeen. Adilada waxaa ka mid a cawrada in la arka ma banaano la fiiriyo. Shaygii ilaahay asturay, halkaa lagu astureen maryaha ku astura la yidhi, waxaa loo banneeyey intii la faydo loo qabanayo jaf looga siirayo, waxa weeye shay culus oo waajib ah. Sunna iyo shay iska bannaan, cawro looma faydo yidhaahda. Daliilka labaad, jirka xubin ka mida in la gooyo oo weliba xanuun iyo la xawle la gooyo, daruuro un baa loo samayn karaa ama waajibkaa ka culus unbaa loo geli karaa. Xubinkan marka goyntiisa xanuunka uu la socdo la xawgu waxa loo sameeyey gudniinka waajib ahoo looga tagay, xubinkii ilaalintiisa looga tagay iyo xanuunkii looga indhalaabay. Awaamir cadcad, axaadiis dhowr ah oo rag iyo dumarba khusayso, ayadna awaamirna waa timid calaa dacfin fiiha, calaa dacfin fiiha. Waxaa kaloo mujmaca inay tariiqu lambi tariiqu Ibraahim ay tahay. Nabiyullaahi Ibraahim wadooyinkiisii waana la amray si guud. Millata Ibraahim raac baa nabi maxamed amar cad baa ku fi kitaabillahi fi akhtar min mawduucin ku yimid. Ilaa la helo ijmaac ama daliil khaas oo tusaya sunnada Ibraahim inaysan waajib ahayn, wujuubkan baaqi ku ahaanayna bay yidhaahdeen. Wax walbo nabiyullaahi Ibraahim uu la iman jiray oo akhlaaqdi wanaagsanayda nabi maxamed ummadiisa waxaa la faray inay la yimaadaan, inay la yimaadaan farideeduna qur-aankay ku caddayadoo amar cad oo sariixa. Ilaa la helo marka daliil khaasa ama ijmaac la helo middaani inaysan ahayn waajib ay sunno tahay, waxa weeye lagama leexan karo yidhaahdeen. Labada masala marka meesha ku jirta, haddii dumarka marka la gudayo lama ogolo meelka in la taabto. Xubanka yarkee batriga yidhaahna carabtu, innaguna dee aan soomaaligeennu marka wax la caddaynayo wax badan laga sariga laba afka lagu dhufan hayaaye, kintirka la yidhaahdo yaa qaybta kale la goynaya. Wax kale gabadha in laga taabta lama ogolo. May fahanta warka fiqi baa la yidhaahdaa marka, ama qosla ama qoslina idinka idin taalla. Haddii gabadha xubankeeda meel kale laga taabto laga gooyo, qisaas baa waajibaysa. Waxa gudaysa hadday haweenay tahay, intay goysay baa idna laga goyn oo loo qisaas. Ama diya u waajibi, hadduu nin yahay oo dhakhtar meelahan fadhiya loo geeyo meel kale u gooyana, diyaa laga qaadaya biijmaacil muslimiin. Lama ogolo meel kale gabadha in laga taabto. Intaa yartan idiin sheegnay baa kulligeed lama goynayaa, qaybta kore jaf laga siiray, waa laga dhiijinaya. Maalinkaaba gabadhan iskuulkeedii madrasada aadaa la rabaa, gabdhaha dhaawacaysaan isbitaalka la dhigahayo, dhiiggooda gelaysaan, lama ogolo. Wax qaba ma jiro muslimiinta ka mid ah, laa yuujad. Gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa dhaqan gaalo, dhaqan islaan ma aha. Ogaada haddamada ayada qisaas iyo diyaana ka waajibi. Habartii gabadh xaabisa inna waa la xaabin. Meeqay noqonaysa labada dhinac hadday xaabiso? Dhankii baa 25 halaad wey, dhankana waa 25 halaad. Gabadha diyadeed magteedu meeqay ahay? 50 halaad baa habarta laga qaaday. Wa hadday gabadhu diyo doorato wey, hadday qisaas doorataan intii loo qabto oo labada lagoodnimaan xoog baa lagaga fadhiisay, yaa la qisaasi? Awe
waan xoog badan dhaho nimanka meesha maxaa keen inaad fahanteen baa rumalay hawshu hawl sahlan maa iska ilaaliya khaladka ha la joojiyo kuwa marka gudniinkii bay qaabka ugu xadgudbeen oo sharcigii xuduuddiisa bay dhaafeen habriya wixii la halmaala oo marka diiyay qisaas baa ka waajibta qooliyana gaaladii tiri gabdhaha lama gudi karo horboodeenoo gudniinkii diineed bay la dagaalameen kuwa waa gaalo muslimiin ma aha waa kafaratu murtaduun can diin alislaam ogaadaad gabdhaha muslimaadka in la gudo ma bannaana naagta jidhaahda waa kaafirad ninka ku daagarana waa kaafir billaahi alcadiim gaalaha dad u shaqaynaysaan gaaladiina aada laakiin gabdhaha iyaga muslimaadka iyo diinkana ku soo foofina maxaa idinka khuseeya diintana annagaa naqaan kaab kaab baan ka soo gaarnay taariikhii raad bay leedahay waa soo yaal ma khaldanta weeye ninka aan ku qanacsanayn meelaha kale ha iska aado gaaladu way howlo badan tahay shaqo ka waayi mahay laakiin diintana in lagu ciyaaro ma ogolin gabdhaha muslimaadka in la gudo waajib ma aha waa sunno laakiin shay sunnaa oo muslimiintu ku ijmacaan oo isku raaceen khalafan can salaf isku raaceen ninkii inkiree dafiree diida la dagaalama xukumkiisu muxuu yahay kaafir billaahi alcadiim wey saa u ogaada sunni baan ka hadlay sunnaad ka hadasheene shay bannaan oo xalaala oo iska caadi ah ninkiiaada lama cuni karo mamnuuc wey waa kaafir iska daaya wax kale canjeero lama cuni karo ninkana gaal wey canjeero roodhiga waa lama cuni karo ninka waa kaafir billaahi alcadiim diintana fahantaa ma la rabaa tubti iyo dariiqadii muslimiinta lama bedeli karo soo ilaah wuxuu xalle ma kibisti iyo canjeerada iyo jabaatiga ninka nagu qabsada maxaad leedihin ya war sunnada iyo diinta ambiyada iska maxaad moodaa marka ninka nagu haysta ee lacaga ku soo qaadanaya hawshaa iska ilaaliya fududeydan iyo habrahan xugu mashruuca ka soo qaadanaya ee gaalada is ilaaliya is ilaaliya ee reegaaris iyo heen iyo reewo jeer ah beryahan warbi meelaha ka wadeeri is ilaaliya ha ku khaldamayna hawsha ayada ah shay sunno oo mustaxaba ninkii dafira islaanna sheeganaya xunkan u sheegaynaa in hadduu dhaana waxaan leenaa islaamnimadaadi in warka ma fahantee warku waa inuu caddaado maxaa gabdhahana tartood in daba dhigay idinku mashaqo kalead weydee wax kalood ka shaqaysataan ood gaala wax kaga heshaan miyaad weydee idabdarro wey gobonnibaa ku jirta gaaladiba hadda isgudayso aragta inay shay wanaagsan tahay raggoodiba hadda isgudaya oo nadaafad iyo wanaag ka arkay marka hawshaasi waa in lagu baraarugo iska ilaali hawsha iyada khatar wey kuwii ku xadgudbay howlihii fircoon la yimidna waa anaga kuu sheegay qisaas iyo diyo waa ka diyaar ah kuwa dhan kale u antaraarina xukumkooda hoos ka xariiq weeye hadday toobad keeni waayaan dariiqii nabi maxamedna waa maxay waa sidaa raggana waa la gudi gabdhahana calaa sabiil wujuub awal isticbaab baa loo guda ragga dumarkana calaa sabiil isticbaab baa loo gudayaa caafimaad baa ku jira dareenka iyo shahwada lagu dheelitirayaa reerkaa ku dhaqmahaya intaasoo wanaag bay xambaarsan tahay intaan la gaadhin ba xukumka sharciga aan la gaadhin idabdarada marka diinka islaamka laga daayo